shabeelo oo ka furanta ila shabeelo wixii faafaynta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu nabad wada yar meel kasto oo nagala socotaan waa warkaygii duhurnimo idinkay imanaya xarunta TV ga kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxa idin la socodsiin doonto aniga oo ah Mushtaaq Cabdi Ismaana qodobada ugu door karo leh warkayga duhurnimana waxaa kamida Komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo ka hadlay diiwaangelinta oo qayb kamid ka soo dhamaatay gobolka Maroodajee xii degmooyinka hoos imaada wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo ka hadlay heshiiska madaxweyne Xuseen ay ku wareejiyay degada Barbara iyo sidoo kale wararka warbaahinta qaar ka qoreen dhinac kale labada saabka gobolka Togdheer oo fariin ku saabsan 17 kamay u diray bulshada gobolka Togdheer dhinaca wararka dibadda adinka aynana waxaa kamida dhibaato dhaqaale oo ka taagan dalkaasi Venezuela iyo madaxweynaha dalkaasi oo ku hanjabay in gubi ahaanba xidhi doono warshada wax soo saarka daawadeelintaas waa qaar kamid ah qodobada ugu door karo leh warkaana di hayno qodobadaasi qaar kale oo faafsan oo diyaar garooba wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa ka hadlay heshiiskii madaxweyne Siilaaye ku saxay wareejinta dekedda Barbara isagoo sidoo kale iska fogaayay wararka warbaahinta qaar kood ka qoreysay wariyaha Cabdi Kariim Gunje ayaa ino haya faafaynta warkaasi wasiirka warfaafinta dhaqanka hidaha ee Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Cukuse oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Goode ee wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadal ka soo yeeray madaxda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inay qayb ka tahay Soomaaliland qorshaha Soomaaliya isla markaana ay la qaadatay 4.5 ka Soomaaliland ay ka qayb gelayso doorashada Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo sanadkan 2016 ka wasiir Cukuse oo si adag uga jawaabay arintaasi ayaa fariin dirii xukuumadda Soomaaliya sheegayna inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliland isla markaana ilaaliso nabada labada dawladood iyo derisnimada mowqifka Soomaaliland wuxuu cad yahay shirkaas waxa la yiraahdaa daanistaad ugu sheegaysay shirka wada tashiga arrimaha Soomaalida Soomaaliya ma aha wax jamhuuriyadda Soomaaliland xuseeya waa waxay kaga tashanayaan dantooda iyo doorashooyinkooda iyo dowladnimadooda waad ogtahay oo 1900 iyo waan ku celcelinaa imikana waan ku celinaynaa 1962 June ayay mustacmaradda Ingiriiska Soomaaliland ka qaadatay madax bannaanideed xilliga waxaa xukumeeyay maalintaasii dalka Muqdisho iyo intee ka talisaba waxaa xukumeeyay mustacmarkii ama Talyaani may madax bannaanayn ba dowladba ma ahayn 1961 July bay qaateen madax bannaanidooda laablakicii caatifadii markaa jirtay ayay reer Soomaaliland go'aansadeen inay dowlad Soomaaliyeed wax la yiraahdo la sameeyo ahdigii ama act of union ahdigii midowga labada dawladood ee 1960-kii waxa ka dhalatay jamhuuriyadii Soomaaliyeed Somali Republic baa loo dhigay dawlad jamhuuriyadii Soomaaliyeed anagu waxaan markaa kamid ahayno jamhuuriyadda Soomaaliland ay qayb ka ahay jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan adimi ka sheegaysaa Soomaaliya la yiraahdo waligeeba kama nal mid noqon Soomaaliya Muqdisho inta ka xukunta la yiraahdaa marka Hargeysa Muqdisho berge midoobeena jamhuuriyadii Soomaaliyeed baa loo jiray Soomaaliya lama oran jiray 1919-kii ayay mar labaad jamhuuriyadda Soomaaliland dib u dhalatay waxaana yeelatay sifooyinka iyo astaamaha dowladnimada looga baahan yahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dhisantay rabitaanka shacabiga Soomaaliland waxa ay leedahay dawlad kaamila waxay leedahay baarlamaan waxay leedahay calan u gaar ah waxay leedahay dastuur u gaar ah waxa ka dhaca doorashooyin one man one vote waxaan aad imikay weydiinaysaana waa doorashooyin ay soo iman doonaan deegaamo iyo beelo oo xuseeya dawladan taayadaba ah marka waxaanu leenahay waxa ay dawladnimo u baahan tahay oo kaamil ah oo dhan annagana marka shirarkaasi ay shirayaan iyaga waa nu ducaynaynaa in shirarkoodii arrimahoodii iyo nabadgelyadoodii ay u hagaagto dawladnimadooduna u hagaagto laba dawladood oo jaar ah oo wanaagsan aanu ahaano waa in nabadgelyada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland baaba ku dhisan inay muddo qoto dheer oo dhami
ayaa haato deegaan nabad ah. Iglan Saalax Cali, Kalsan TV, Hargeysa. Madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa maanta waxa ka hadlay qodobba ay ka mid ahaayeen xuska 18ka May iyo maalgashiga caalamiga ah ee dekedda Barbara lagu sameeyay xilli uu waramayay telefishanka Kalsan waxaanu si weyn u la hadlay shacabka reer Soomaaliland isaga arimaasi ka hadlayna oo kan toddoba sanoodba ay ciyaal atrafi oo shaqaynaysay oo caalamka ay la macaamilaysay waxaan leeyahay xaqan ciina waxaan u dhaqaaqnay insha Allah waan kamir dhalin hadaalina xasooroonina cid ictiraaf meeso insha Allah waan ictiraaf doona caalamka kan baan noqon doona waan igaga ka shaqaynayna ee wadankiina shaqaynayo ee ciidankiisa biilinaayo shaqaalihiisa biilinaayo halka koofro dhani ciidankeeda loo biiliyo shaqaali baarlamaankooda loo biiliyo waxaan leeyahay meel ugu soo jeesada isku duubnaada hata faaruqina markashi la meel geliyo meel wafi aan tahay waxii hadii aan meel gelin lahayn sibirkeena halka ku baariyay maanta Itoobiya suuq ma noqonin waxaan leenahay sibirka ugu qaasan adduunka waxaan leenahay sibirka ku yaala bad agteeda waxaan leenahay sibirka mukawnaadku ka kooban yahay ay meesha ku wada yaalaan adduunka lama arag shanta shay ee sibir laga sameeyo oo meel kaliya laga helayteen hadaan meel gelinayno bir horanta aan ka shaqo tagi lahayn dad badan way shaqo tagi lahayn taas waa mid tan maanta anigu waxaan leeyahay Soomaaliland horta dad badan shaqo ka helayaan dad u shaqeeya dhaarati in dhaarad waa laga helayaa hadii deen meel kaas uu rasmi yahay waa laga helayaa oo waa soo dhaweynaya oo waxa uu weeyay dadkeedii in la ballaariyo oo afad sanoos ay ahayd ay ka soo hor marto wax loo baahan yahay laakiin waxa ka digaya Soomaaliland arrinka ay gelayso waa inay galaan dad aqoon u leh waa inay galaan technocrats waxan ka shaqeeya waa inaanay noqon in la mihriyo meel wax loo surayo wixii aan hirgelin waxan ka cabsii qaba in waxaan laga xannibo laakiin waxaan aqoonsanahay haddii arrinkaasi hirgalo oo dhaqan galo in Soomaaliland hor soconayso oo waliba digtoonina la galo oo arrinka marka la galayo waxaan yelanay cadu badan baan yelanay oo laba geesooda cadugaana Soomaaliland inay meel uga soo jeesato maadaama dadkooda la horumarinayo anigu waxaan aqoon u aqoonsanahay dukaanada iscamiraan laakiin Afrika ma aqoonsanayd dukaanada iscamiraan inay dukaanada iscamiraan ma aqoonsana gaar waxaan leeyahay arkastu arif faa'iido leh haddii shir galo arif faa'iido leh Soomaaliland waxaan leeyahay hadii la balaarinayo oo umada wax loo soo kordhinayo waxaan ahay ninka horeeyay ayidaayay ee la socdo Soomaaliland waxaan leeyahay ayida berberina waa meesha de Soomaaliland dhaqaalaheeda ay dibbalsan ka soo galo ee waxaan balu kala wado waxaan leeyahay arrinka meel lagu soo jeesado khalad taageero lama ka shaqeeyo waxaan leeyahay war wixii inuu xan noqdaan jirwan wax rasmi ah noqdaan Cabdikariin Axmed Waxaashi Guunje TV ga caalamiga ee Kalsan Hargeysa Isduwa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil Jaafici Jaamac Aadan iyo xubno dhalinyaro ah oo ka tirsan qoyaanka gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta si wada jir ah ula hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyay heshiiska maalgelinta dekedda Barbara oo ay ku tilmaameen inuu wax weyn ka tari doono horumarka iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa barnaamijka nimanka cusub ee ku saabsan ballaarinta dekedda iyo ka shaqeynteeda inaan ka hadalno annagoo waajib u leh inaan ka hadalno waxaan sheegay dadweynaha Soomaaliland iyo Barbaraba ku dhaqan saddexda gudood ee magaalada Barbara ku yaalla mid waa dekedda weyn dekedda Xadiid iyo dekedda Kaluunka uga soo dego saddexda gudood ee ku yaalla waxa ka shaqeeyay afar dowladood oo waaweyn baa ka shaqeeyay saddexda degdegood ee afar tuulo oo loo dhiseen gacanta ku hayeen aakhirkiina inaga maamulo la yeelay wadki digidina weyn aan gaajin digidda weyn ee Barbara waxa ka shaqeeyay markii hore waxa ka shaqeeyay Mareykanka ee Ruushka ka shaqeeyay markii hore Ruushka sameeyay
waxaan ugu dambeeyey Mareykan ayaa ballaariyey tikada yare tikada xadiid waxaa sameeyey Lubnaan waxaana bixiyey mashruuca lagu sameeyey Ingiriiska waa laynooga tigay tikada kaluunka aakhirdii waxaa sameeyey Turkiga maanta dayna kaala munaafasana waa laynooga tigay horta waxaan idiin sheegayaa tikada in la ballaariyo gobol ahaan dhalinyar ahaan raalli baan ka nahay waxaan aan u jecelay in tikada laynoo horumar lagu sameeyo runtii maanta dhalinyar ahaan dhalinyarada dhanahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhabka waxaanu doonayna ka hadalno arrinkan maalgashiga tikada lagu sameeyo runtii dadku si khaldan ayay runtii u fahmeen takabudanka ugu wareejin iyo waxbaa ka dhex buuxayay markaa runtii anagu wareejintaada la sheegayo runtii umaanaan maalkan laakiin waxaan u nimid oon doonayna oon jecel lahay in lagu sameeyo maalgelin dekedeen way dekedeenu maanta maalgelin bay u baahan tahay dekedaha jaarkeena inay maalgelin ba lagu sameeyey runtii dekedaha jaarkeena waxay noqonaysaa mid ka hadha haddaan lagu sameeyo maalgelin runtii imika waxaan aragnay imika inta heshiiska hor dhacaa kulli process baa lagu jiraa waa qabyo laakiin imika inta aan aragnay wanaag ayaanu ku aragnay marka la qabyo tirona kulli ummadda loo soo bandhigayaa maleeshiya ka tirsan ururka isku magacaaba dowladda islaamiga ayaa si kooban ula wareegay isbitaal ku yaala magaalada Deral Sool maleeshiya ka tirsan ururka isugu magacaabay dowladda islaamiga ayaa si kooban ula wareegay dhisma cisbitaal oo ku yaala magaalada Deral Zoor sida ay wararku sheegayaan qolyaha xuquuqda aadanaha oo ololeeya ayaa sheegay in la dilay 53 dagaalyahan oo dowladda taageersan isla markaasna la aftuubay qaar ka mid ah shaqaalihii cisbitaalka sidoo kale waxaa la sheegay in la dilay in ka badan 20 ka mid ah dowladda islaamka dagaalka ayaa ku wajahan cisbitaalka Al-Azad oo ku yaala galbeedka magaalada xoogaga dowladda ayaa dib ula wareegay cisbitaalka saacada kadib sida ay wararku sheegayaan laakiin ma cadda waxa uu ku dambeeyay cisbitaalkaasi wararka qaarna waxay sheegayaan in ay tani ka dhigan tahay in iyada oo dowladda islaamku ay dugso gaadhay haddana ay wali halis gelin karaan dowladda duruufo kala duwan oo u baahan in taageero laga geysto ayaa soo wajahay dugsiga lagoolayaasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dugsigan oo dhigtaan in ka badan 200 oo arday oo dhinaca maqalka dhagaha naafka ayaa waxa booqashayn dhayndhayna ku soo maray mas'uuliyiinta gobolka Togdheer si ay u ogaadaan xaaladda guud ee dugsigaasi ka jirta qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay caqabadaha dugsigaasi ka jira iyo taageerooyinka ay u baahan yihiin waxaanay fariin u direen xukuumadda talada haysa ee Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Maxamed Ibraahin Aadan Qabo Maxamed Diriixay Maxamed Murad Maayirka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa baad booqashay inuu baadir waa booqash taariikh waa booqashanay la doonin iskuulka dhagoolayaashu waa iskuul kaliya ku yaala gobolada Bariga oo dhan ku deemay waxaan ka codsanaynaa inaad bariye naga gaartid madaxtooyada aadiga ayaa magacaaban hadda gobolka wakiila gudoomiyaha sare aad iyo aad beenola soo shaqeeyeen waxa weeye fariinta aan ku dhibaynaa magacaada waxa ballan qaaday inay ku dari doonto $100 oo fartabada gacanta inay ku dari doonto ayaa noo ballan qaaday anagu ma kaadi karayno laakiin gobolka aadiga ayaa ka wakiila waxaan doonaynaa adigu inaad fariinta naga gaartiso waxay kale hore dowladdu noo ballan qaaday batlabaad bad kale ayaanu leenahay baska aduu maanta shabo meel aanu irtinay limayno dadka aad idhaha ku arkaysaa dumaanta sabo meel aan ku irtinay lamayno laakiin dhan marar badan ka sabay markaa fariintadan gaartiyaan doonayna gudoomiye gudoomiyeste qursaa badan leh in wax looga qabto ay ardaydii fartada kasiida ku dhimaanayaan waxaan doonayn fartada gacanta loo sameeyo fartada gacanta in loo sameeyo markaa marwad intii ay ballan qaadid madaxweyne way gaartiyaan miisaaniyada buug waa lagu daray buugka waa lagu qoray oo miisaaniyada waa la geliyay saaka halkan aan ugu soo booqateen iskuulkii dhagoolayaasha ee gobolka Togdheer magaalada Burco tareen fiican baan isku soo dhaweynayna runtii bara saabka oo ah shaqsi karti badan wax badan ka qabtay gobolka intii joogay wuxuu aad iyo aad ugu farxaan oo ugu farxsanay inuu saakan iskuulkii dhagoolayaasha oo hore in badan dad badan ay uga qayb qaateen isna qaybtiisa inuu ka qaato runtii carruurta dareenkeedu saaka lama sheegi karo iskuulkan waxaa la bilaabay 2006 ilaa iyo maanta uu shaqeynayaa
sideed galaas buu ka kooban yahay galaaskii sideeda sanadkan buu imtixaanka u fadhiisanayaa oo markii ugu horreysay arday dhogolyaal ay ka baxayaan gobolka togdheer bara saabka gobolka togdheer maxamed ibraahim qabo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballanqaad u sameeyey cabashooyinka ay qabaan ardayda dugsigaasi soo booqano iskuulka dhogolayaasha farco waana waxyaabaha ku qiiro gelinaya da'yar weliba badankoodu ay walaalayiin oo wax dhiganaya waxna qoraya oo ilaahay laxaadkoodii mid ka mid ah waaye ta kale ballanqaadka marwadu ninka dhagole macalinka maamuluhu sheegay marwadu way fulisaa waxay ballanqaado aamina waris wax horena waa ammaan badanna waa ka sheeganaysaan annaguna waxaanu ballanqaadaynaa inaanu fariinta inaan gaarsiiyo madaxweynaha iyo marwadaba ballanqaadkooda inay si ay u fuliyaan insha allah waxaa kaloon idin ballanqaadaynaa in sanadkan ardayda ka baxaysa standard a inay nasiib u helaan inay technical institutekeeni la bilaabayo ayaan ugu ballanqaadaynaa inay galaan oo ay farsamo yaqaaniin noqdaan daawadayaal xarunta dhagoolayaasha magaalada burco ayaa qiimo weyn ugu fadhida dadweynaha gobolka togdheer iyo gobolada bariba maad faarax kalsan t v magaalada burco daawad ilkaad nagala socotaan waa xaruntu t v-ga kalsan ku leeyahay magaalada hargeysa warkaygii duurnimo idiinka imanayo wararka dhinaca caalamkan idiinka haynana waxaa ka mid ah dhibaato dhaqaale oo soo food saartay dalkaasi venezuela madaxweynaha nicolas maduro oo khudbad u jeedinayay taageerayaashiisa xilli uu dalkiisu wajahayo xaalada dhaqaale oo adag ayaa madaxweynaha venezuela waxa uu ku hanjabay inuu la wareegayo warshadaha joojiya wax soo saarka waxaana uu sheegay milkiilayaasha warshadaha inay curyaaminayaan dhaqaalaha dalka ayna xarig mudan yihiin balse ganacsatada badankooda ayaa sheegaya in aanay haysan lacaga qalaad ay u baahan yihiin inay alaabaha dibadda uga soo iibsadaan dhanka kale taageerayaasha mucaaradka ayaa caasimada caracas ka sameeyey dibadbaxyo waxayna ku baaqayeen madaxweyne maduro xilka laga qaado jimcihii lasoo dhaafay master maduro ayaa dalka ku soo regay xaalad deg deg ah si uu la dagaalamo wuxuu ku tilmaamay gardarada dibadda uga timid oo uu ku eedeeyey mashaakilka haysta venezuela waxa uu ciidamo badan geeyey soodinta uu dalkiisu la wadaago colombiya kadib markii uu hogaamiyihii hore ee dalkaasi alvaro urabe ku baaqay in la difaaco mucaaradkada berbera ee xarunta gobolka saaxil waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn looga dareemayay diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18 May oo ah maalintii dalka somalilan xorriyaddiisa dib ugala soo noqday midowgii lagu hungoobay ee jamhuuriyadda soomaaliya 1991 barasaabka gobolka saaxil jaamac yuusuf axmed iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka saaxil gaashaanle mursal ayaa saaka arooryadii hore booqday xeryaha ciidamada ammaanka gobolka saaxil oo ay ka socdaan tababaro la xidhiidha dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18 May waxaanay mas-uuliyiintan ay ku dhiirigeliyeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka ammaanka inay si weyn uga qayb qaataan xuska ama dabaaldega maalintani qaran ee 18 May aad intaa u soo dadaalayseen bishaa dhan ee 18 May saaad usoo dadaalayseen ugu tacburteen ayaa nagu aad iyo aad baan nagu mahadnaqayaa waanad mahadsan tihiin waa waxiin lagu qoray aad ciidanka ku ahaydeen waa maalin weyn waa inaan si weyn u xusno hadduu eebba yidhaahdo maalintaas 18 May qof walla oo ciidamada militariga iyo buliiska iyo saraakiishaba intaa aad u soo tabacdeen maalinta ay naga sii dayinna bal sideeda loo adkeeyo aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka ciidamada buliiska saraakiisha dhammaantiinba waa axmed saciid maxamed telefishinka caalamiga ee kalsan t v magaalada berbera shirkan ammaanka ay maanta marti gelinayso nigeria ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii lagu soo afjari lahaa cabsida ka imanaysa kooxda boko haram iyadoo ay sii kordhinayso astaanta isu soo dhowaanshiyaha wada shaqaynta milatari ee quudaha gobolka iyo taageerada caalamka hogaamiyaasha dalalka dariska la ah nigeria ee benin cameroon chad iyo niger ayaa lagu casuumay shirkan iyadoo sidoo kale ay joogaan wufuud ka kala socota midooda yurub galbeedka afrika iyo dalalka bartamaha afrika shirkan oo ka dhacay magaalada abuja ayaa madaxda sarsare ee ajaanibta ee ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah madaxweynaha faransiiska franco hollande ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka antony blinken iyo xogeeyaha arrimaha dibadda ee britain philip hammond
dowladda Nigeria ayaa toddobaadkan sheegtay inay si guul ah ku soo afjartay howlgalladeedii military, iyadoo sheegtay in wadahadalada ay harayn doonaan dardargelinta wax ka qabashada dhibaatada bini'aadamnimo ee haysa sii horeysay golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Waxa uu walaac ka muujinayay xiriirka sii kordhaya ee ka dhexeeya maleeshiyaadka Boko Haram iyo kooxda isugu yeedha dowladda Islaamiga xilli Nigeria ay maanta marti gelinayso shir ku saabsan sida loola dagaalami karo xagjirnimada. Bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ayaa lagu sheegay in Boko Haram ay sii wado waxyeelaynta nabadda iyo deganaanshiyaha galbeedka iyo bartamaha Afrika. Kooxda hubaysan ee Nigeria ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday inay daacad u tahay kooxda ISIS, waxaana lagu soo warramayaa inay Liibiya u dirto gaalyahano ku biira kooxdaasi. Hase yeeshee heerka xiriirka ka dhexeeya labada kooxood ayaan la ogeyn. Boko Haram ayaa shaxda caalamiga ee hargagixisada ee ugu dambeysay lagu magacaabay inay tahay kooxda geysatay dilalkii ugu badnaa caalamka sanadkii 2014, iyadoo qiyaastii 20,000 oo qof dishay tan iyo sanadkii 2009. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay daawadayaal warkaygii duhurnimo idin ka imanaya xarunta TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idin la socodsiinaysay anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaana. Waxaan idin kaga tagnaa aniga iyo maamul baxday gala qayb qaadatay tabinta iyo soo jeedinta diyaarinta warkani. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.